dadka qaar dhulkii yurub iyo dhankii ameerika iyo dhabtii degeenoo dhaqankii islaamkiyo sunnadii dhab u qaateen asaagood ma dhowraan waxay dheef cunayaan way u soo dhibtoodaan dhabarkay wax ku qaadaan dhashoodana ku koriyaan ehelkii dhib haystana kontankay u dhiibaan ebir wuu u dhaamaa inkastoo dhulgaallihi uu dhaliilay nebigeen allaahuma salli wasalim caleyh. Dhibta kale waxay tahay qoys dhisan oo nabad qaba aan dhibaato saamayn dhididkooda cuni kara waxay dhaar ku marayaan inay kala dhaqaaqeen la dhalaaqay waa hore si dhaqaale loo helo dhuuni raadistiisaad u dhantaashay diinta xalaashaadii tahirnayd yaad ka soo dhaxaysaa dhaqan raaxa daba taal waa horu dhammaaday dhuumaalaysiga sheekadooduna wuxuu dheeri keenana dheesha suuq wareegiyo dhunkashada saaxiibkayga dhibacdiis i gaartay iga dhalay aan ubadkan iyay ku dhaaranayaan walciyaadu billaah. Ama waxay dhahaan qaar dhabarkaan ka jabanahay maskaxdaa i dhaawacan dhiigkar baan qabaa anigu dhiman dhiman ayaan ahay naf yahay dhaliilani allaan kugu dhaarshaye waxa been aad dhoobteen malaa'igtaa dhigayso inta aadan dhimanoo lagu dhigin xabaaloo istahiri walaaloo dhaqsa toobo keeno haddaad dhaga adeegtana war haddaad dhaga adeegtana ciqaabaad dhadhamin walle ciqaabaad dhadhamin walle ciqaabaad dhadhamin walle.